جزاك الله خيرا وبارك الله فيك سؤالها وقت قال حريرا يمكن كوجود جرنايه mararka qaar waxa dhacda maalintu inay aad u dheeraato ay uba dhigantaba 2 maalmood ama 24 saacadood bay inay noqdaan maalin dhameystiran ay noqdaan ama ay kaba bataanba oo maalintu ay kaba dheeraato maalin xoog u badato marka saameyn intee leg bay markaana ku yeelanaysaa iyaduna soomki waxaynu hore u sheegnay haddii maalinka iyo habeenku aanay 24 saacadood iskaga badnayn isku darkooda aanu ka badnayn walow iyagu aad baa u kala badnaadaane in maalinkiina la soomayo habeenkiina la afurnaanayo ciddii xaalad gooni ay la soo daristaana xukunkooda ay leeyihiin masaladan iyadu tii hore waa ka duwan tahay oo macnaheedu waxa weeyaan maalinkii iyo habeenkii isku darkoodii baa ka badan 24 saacadood waanay ka dhacdaa wadamada qaarkood in xagaagii oo dhan qoraxdu ay iska dul taagnaato oo aanay kaba dhicin jiilaalkii oo dhanna qoraxba aanay aragba qoraxdu ay maqnaato marka macnaheedu waa maalintiiba aad u dheeraato 6 bilood noqotay marka qaarkoodna habeenkii baa dheeraado 3 bilood noqday ama 6 bilood noqday taasi tii hore iyadu way ka xukum duwan tahay oo la oran maayo dee 6 bilood soomanaada taasi mid suurtagal ma aha inuu qofku 6 bilood oo xiriira uu soomanaado la oran maayo lana oran maayo dee bishii Ramadaan haday ku jirto 6 bilood ama 3 bilood ee habeenuna idinku habeenun baad ku jirtaan waxba ha soomina la oran maayo oo dee bishii Ramadaan way soo gashay oo dee waqtiga lagu jira iyagu yaan maalin iyo habeenaan u kala socnaane waqtiga lagu jira dee waa bil Ramadaan weey ayaa lagu jiraayo ummadii kale oo laga yaabo qaarkood iyaga inay u dhow yihiinba oo ay isku xuduud yihiin ama dee ay yihiin wadamada ugu soo dhow iyaga waxa laga yaabaa inay caadi u arkayaan bishii bilashadeedii ama qoraxdii iyo calaamadii kale habeenkii maalinta ku kala soocmeen inay caadi u arkayaan baa dhici karta marka qolada noocaas waa arin kamida mucjizaadka nabigeena kaleey salaatu wasalaam iyo daliilada tusinaya nabinimadiisa xukunkooda rasuulku kaleey salaatu wasalaam hore ayuu sii sheegay oo sida muslim uu ku wariyay saxiixiisa rasuulku wuxuu sheegay kaleey salaatu wasalaam dajaal awar almasiix ad-dajjal inuu dhulka joogayo 40 yawman 40 maalmood yawmun ka sana wa yawmun ka shahrin wa yawmun ka jum'a ka usbuuc maalin sanad u dhigma xagga dhararka iyo maalin bil u dhigma iyo maalin toddobaad u dhigma maalmihiisa kalena maalmihiina ayuun bay la mid yihiin oo iyaga wax dheerara oo maalmahan dherarkooda loo bartay muctaadka dheeraadka oo ku jira ma jiro marka saxaabadu rasuulka kaleey salaatu wasalaam su'aal bay weydiiyeen waxay yiraahdeen maalinka dheere sanadoo kala ah maalin salaadii miyay nagu filan tahay macna de maalinkii sanad buu la dheeray marka sanadkaas oo dhan ma 5 salaadood qura ayaan tukana nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu uqdiru lahu uqadara buu nabigu kaleey salaatu wasalaam macna maalinkaasi idin kuma filla in aad salaad qura ama maalin qura salaadiyo kala tukata 5 salaadood in tukataan kuma filla ee waxa la idin ka rabaa isagoo maalin qura ah oo laakiin xagga dherarka sanad la mid ah salaadii aad sanadka tukan lahaydeen ayaa la idin ka rabaa oo salahan 24 saacadood in ku qadaranba waxa la idin ka rabaa 5 salaadood macnu saasi weey marka xadiidkaasi ayay culimada casrigu ay ku bineeyeen xukumka ay yeelanayaan dadka jooga wadamadaasi uu maalinku dheeraanayo ama habeenku dheeraanayo oo isku darkii maalinka iyo habeenku 24 saacadood ka badanayo marka waxa yiraahdaa xaqii salaad oo kale taqdiirka nabigu kaleey salaatu wasalaam uu sheegay ay sameeyeen laakiin qaabka ay xisaabinta iyo qiyaasitaanka ay u sameeyaan ay xoogay culimadu isku khilaafaan qaarkood waxay yiraahdeen Makka iyo Madiina ay la xukum noqonayaan oo 5 salaadood ba waqtiyada Makka iyo Madiina laga tukanayo ayuun bay tukanayaan kuwa habeenkoodu u dheer yahay ama maalinkoodu u dheer yahay habeenkii maalinta 24 saacadood ka bateen laakiin taas sax maaha qowlka saxdi waxa weeye wadamada iyaga ugu soo dhow ayaa cabirka ka qaadanayaan oo iyaga maalintoodii marka ay dheertay ama habeenkoodu u dheer yahay wadamadan ugu soo dhow ee habeenkoodii maalintoodu ay kala soocan yihiin ee calaamadii habeenkii iyo maalintu ay muuqanayaan marka laga tukanayo ay tukanayaan soomkina waa sidaas oo kale oo bishii Ramadaan wadamada markay u soo gasho
iyagana waxa xukunkoodu uu noqonayaa inay usoo gashay xaqiiqatan yaani ugu soo gelin oo dee habeen baabay ku jiraanba ama maalin xidhiidh un baabay ku jiraane xukum ahaan inay ugu soo gashay ayaa markaa masaladu ay noqonaysaa oo wadamada ugu soo dhowey markay soomka ramadaan bilaabaan ay iyaguna la bilaabayaan xaggii afuritaanka iyo bilowga soomka maalin kastana waxay ka qiyaas qaadanayaan wadamadaasi ugu soo dhow wadamada ugu soo dhow marka soomkii laga bilaabay waqtigii la soomay ka bilaabmo ayagana soomka u bilaabmaya habeenba hadday doonayaan iskaga jiraanbe wadamada marka laga afurana way afurayaan iyagu habeenba ha ku jiraanbe in wadamada iyaga ugu soo dhow taqdiirkooda iyo qiyaastooda iyo xisaabintooda loo celiyo oo iyaga looga qiyaas qaato ayaa ka mudan maka iyo madiino oo dhul aada uga foga in la yidhaahdo waxa weeyaan waa ka qiyaas qaadanayaan waayo shareecadu ashyaada isku midka ama isu dhow ayay isku xukum siisaa laakiin laba aada u kala fog shareecadu isku xukuma siiso marka saasi ayay yeelayaan habeenka tusaale ahaan dheer 3 bilood ama 6 bilooda salaadii way tukanayaan shantii salaadoodba waa tukanayaan iyagoo waqti la tukanaya wadamada ugu soo dhow soomkiina saas oo kale waa soomayaan bisha ramadaan waxaana ay la bilaabayaan qolooyinka ugu soo dhow soomka bisha ramadaan maalinka ramadaan ka midana soomkiisa waxay la bilaabayaan wadamada ugu soo dhow wadamada ugu soo dhow dadka jooga markay afuraan ayuun baanay afurayaan wallahu aclam jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik fadiilata sheekh waxyaabaha la isweydiiyo badiya xagga caafimaadka marka la sooman yahay waxaa ka mid ah irbadda macaanka dad badanoo macaan qabaa jira oo sooma bisha ramadaan marka irbadda ay isticmaalaan ee dawada ah ee dawadii lagu shubayo ee qofkiina jirkiisa uu ku mudayo waxay dadku isweydiiyaan soomkii miyay ka jabinaysaa mise kama jabinayso marka baltaana ka waran irbadda macaanku waa irbadaha markaa laga qaato muruqyada dadku muruqyada iskaga mudaan ma aha markaa wax joofka u dhaadhacaya oo calool gaadhaya ama baatinka iyo gudihii wax u dhaadhacaya ma wax dhiigga raacaya weeye dhinaca kale haddii laga eegana cuntana maaha cabitaanna maaha cuntadii iyo cabitaankiina la macna maaha waxaan uga jeedaa yani wixii cuntada iyo cabistu ay qabanaysay irbaddan macaanku qaban mayso oo qofka u geli maysa irbadani halkay cuntadu u gelaysay ama cabitaanku u gelayay oo qofkii macaanka qabay haddii la ihahdo irbadda macaanka un qaado cunto hana cun hana cabin suurtagal maaha inay irbadaasi u gasho halkii cunitaanka iyo cabitaanka oo qofku iyadoo qurhow ku noolaado marka mar haddaanay jawf gaadhahayn oo aanay calool u dhaadhacahayn isla markaana aanay ahayn cunto iyo cabitaan halkoodiina aanay gelahayn qofka soomkiisa waxba yeeli mayso marka qofka macaanka qabaa isaga oo sooman uu ismudi karaa soomkiisuna waxba noqon maayo wallahu aclam jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik su-aal iyaduna caafimaadka xidhiidh laloo aada u soo noqnoqotaa jirta qofku isagoo sooman shaybaadh ma iska qaadi karaayo dee shaybaadhki waxaynu ognahay dhiig baa qofkii laga qaadaya marka dhiigga uu qofku iska qaadayo shaybaadhka uu samaynayo saameyn intee leeg bay soomkiisa ku yeelanaysaa qofka sooman haddii dhiig laga qaado si loo baadho waxaynu ogsoonahay marka koobaad dhiiggaasi horta inuu yahay dhiig yar dhiig badan maaha oo culimmadu waxay aada isugu khilaafaan xijaamada ama toobniinka haddii qofkii isagoo sooman uu istoobo soomku ma ka jabaya saa saxda iyada lafteeda waxay tahay soomku inaanu ka jabahayn oo xadiidka aftar alxaajim walmaxjuum uu yahay xadiid mansuukha waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sooman istoobay sida bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey anas ibnu malik baa radiallahu canhu ka wariyey anas markii la weydiiyey kuntum takrahuuna alxijaama toobniinka miyaad kari jirteen wuxuu tilmaamay waxay u kari jireen inuu ahaa uun khashyata dacfi qofka sooman inuu daciifiyo inay ka baqanayeen nebiguna calayhi salaatu wasalaam toobniinka nooguma diidin buuhi wax kale ilaa turis uu noo turaya mooyaane macnaa wax sidiisa u jebinaya soomka maaha laakiin wuxuu nooga baqaya in qofkii soomanaa hadduu istoobo inuu awood dareeyo oo dabeetana uu xejin waayo soomkii marka dhiiggan yare qofka laga qaadayo si loo baadho dhiiggaas isagu dhiig badan maaha marka toobniinka xataa haddaynu nidhaahno toobniinku soomka wuu jebiyaa dhiiggaa yare qofka laga qaadayo si loo baadho soomkiisa waxba yeeli maayo waayo
wax nas oo marka hore kusoo arooray daliila oo kusoo arooray baan jirin asalkuna waxa weeye qofkii soomanaa inuu soomkiisi u xidhan yahay oo ilaa yaqiin iyo daliil cad la helo lama odhan karo soomkiisi wuu jabay xijaamadii iyo toobniinkiina asal ahaanba waa la isku khilaafay haddii xataa aynu idhaahno waa soomka waa jebinayaana kani xijaamadii iyo toobniinka la mid maaha waa dhiig aada u yar marka waxba yeeli maayo qofkii soomanaa soomkiisa dhiiggaa yare laga qaadayo si loo shaybaadho wallahu aclam jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik su-aal iyaduna taa dhiigga xidhiir la labaa jirta qofkii soomanaa haddii uu u baahdo in dhiig lagu shubo oo dhiig lagu shubo soomkiisi miyuu ka jabaya qofkii isaga oo sooman hadduu u baahdo in dhiig lagu shubo oo dhiig lagu shubo soomkiisu wuu jabaya waxaa la odhan karaa dhiiggu jawf iyo calool iyo baatin xaggii ubucdii hoose iyo uurku jirtii gaari maaye muxuu soomka u jebinayaa waxaa kaloo la odhan karaa cunto iyo cabitaan midnaba maaha nacam cunno iyo cabitaan midnaba maaha jawfna gaari maayo caloosha u dhaadhici maayo dhiigga qofka lagu shubay laakiin dhiigga qofka lagu shubay wuxuu qofka siinayaa taqdiir yani awood buu u sameynaya qofkii oo jirhkiisii ayaa ku intifaacaya oo dhiiggaas wuxuu u taraya qofkii bilaa dhiigga ahaaye bilaa dhiignimo awgeed halkaa u jiifeen kici karahayn marka dhiig lagu shubo dhiiggaasi taqdiyo iyo quudin buu jirhkiisi ku sameynaya deetana qofkii uu awoodeysanaya wuu kacayaa markaa qofkaas soomka uu ka jabaya marka ciladaa la eego wallahu aclam jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik su-aasha taa iyaduna mid xidhi la labaa jirta isagu inuu dhiig shubo ka war haddii qofkii soomanaa loo baahdo inuu cid kale dhiig u shubo se tusaalehaan waxaaba la waayeyba cid kaloo la dhiiga qofkan xanuunsanaysa marka isagu dhiig ma u shubi karaa qofkii soomanaa cid kale dhiig ma u shubi karaa masaladaasi ku saabsan qofka soomani shubitaanka uu dhiigga shubayo waa masale xidhiidh la leh masaladii hore aynu uga hadalnay hore aynu u tilmaanay ku saabsanayd toobniinka qofka sooman uu istoobaa miyuu soomka jebiya waayo waxay wadaagaan labadaba qofkii dhiig baa ka baxay oo toobniinkuna qofka dhiig buu ka saarayaa dhiig shubistuna qofkii dhiig bay ka saaraysaa waxaasaynu odhan karnaa waxaa labada sii daran oo xagga daciifinta iyo qofkii inay awooddiisii dhinto kusii daran dhiig shubista waayo toobniinku qofka dhiig yaroo kooban buu ka saarayaa laakiin dee waxaa laga yaabaa qofkii hadduu dhiig shubo litir ama litir barhkii ama ka badanba mararka qaarkood in laga shubo walihaada baa dadka caafimaadka aqoonta u lihi qofka marka uu dhiig shubayo aad ay u cabiraan bal inuu yahay qof shubi kariya qof kale saasoo kale ay siiyaan waxyaaba dareerayaalah oo qofka awooddiisa waxa weyaan kordhiya markaa dhiigga uu shubayo horteed amaba se waxa weyaan dabadeedba si dhiig shubistaasi qofka aanay ugu ridin awood daro isaga laftiisa caafimaadkiisa ama noloshiisaba halis gelisa masaladani markaa masaladaasay u noqonaysaa sida saxda culimada casriguna ay u badan yihiin haddii aynu idhaahno markaa toobniinku soomkii wuu jebiyaa dee tanna waxay noqonaysaa inay jebiso iyadaaba kasii darane haddaynu idhaahno ma jebiyana waxay noqonaysaa inaanay tanina aanay jebin sida saxda ah sida markaa daliil ahaan saxana toobniinku ma jebiyo soomka adiladana hore ayaynu tilmaanay masalo hore ayaynu ku tilmaanay mar haddii toobniinka aanu jebinahayn dhiig shubista lafteeduna toobniinkaas ayuunbay la xukum noqonaysaa oo qofkii soomanaa ee dhiig shubay soomkiisu ka jabi maayo laakiin maadaama ay saxaabadu sheegeen inay karhi jireen toobniinka sababtuna ay tahay inay ka baqanayeen dee qofkii inuu daciifiyo soomanaa soomkii u xejin waayo isla markaana Anas uu tilmaamay inuu nabigu toobniinka u diiday sababtu ugu diidana ay ahayd ibqaan calayhim turisu u turayo waxaynu ku talinaynaa qofka sooman soom markaa farala soomkii ramadaana inaanu dhiig shubin haddii aanay daruuri keenin oo haddii laga maarmi karo amaba se dib loo dhigi karo in dib loo dhigo si aanu qofkaasi aanu u daciifin oo isaga laftiisa soomkiisu aanu halis u gelin laakiin haddii ay daruura timaado oo dhiig kalena aan lahayn qof sooman mooyaane qof kaloo dhiig laga shubana aan lahayn oo qof uu dhiig la-aan u dhimanayo in markaa uu dhiiggii shubaa wax dhibaataa ma laha xataa haddii uu xejin kari waayo soomkii intaa dabadeed wuu afuri doonaayo dadka xanuunsanaya ayuunbuu la xukum noqon doonaa oo maalinkaasi ayuu qallayn doonaa wallahu aclam jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik dad badan oo sheekh waxaa jira markay soomay iyagoo sooman xanuunka xiiqda qaba
marka waxay isticmaalaan dawo dawada ay isticmaalayaan xiiqda loo isticmaalo gaar ahaan tala lagu buufinayo afkii iyo tan noocaasa soomkii saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dawada xiiqda loo isticmaalo waxay yidhahdaa waxay ka kooban tahay marka koobaad 3 shay biyo oxygen iyo dawooyin lagu daray biyo ayaanay u badan tahay waxa kale culimadu ay tilmaamaan in culbada yar ama qasacada yar ee dawadaasi ay ku jirtaa tusaale ahaan ay tahay 10 mililitr ana wax aad u yar weeye 10 mililitr يعني waa tusaale un waa dhici karta qasacadaha qaarkood inay intaa ka wan yihiin 10 mililitr waxay dhahaan dhakhaatiirtu waxaa loogu talagalay 200 oo jeer qofku inuu isku buufiyo marka waxay noqonaysaa qofkii xiiqda qabay intaa uu hal mar isku buufiyey waa 10 mililitr oo loo qaybiyey 20 jeer meel ka mid ah 10 mililitr oo 20 jeer loo qaybiyey meel ka mid ah weeye marka waxay noqonaysaa waxa qofku uu isku buufinaya wax aad u yar waxaana waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu badankiisu inaanu xagga caloosha aanu tagahayn ee uu tagayo xagga habdhiska neefsashada xaggan samabada waxa weeyaan uu kacayo haddii ay dhacdo in wax ka midii uu xagga caloosha u kacana waxaas wax aad iyo aad u yar weeye oo aan ka badnayn qofkii luqluqday isagoo weysaysanaya ama xaalad kalaba biyaha afkiisa ku haraya laa shaka in biyi wax ka mid ay candhuuftiisa ku darsamayaan oo markuu candhuuftaa liqo biyi wax ka mid ayaa raacaya waxaasina wax aad u yar weeye shareecaduna way u cafiday qofka oo qofkii soomanaa inuu luqluqdo iyo inuu sandaarsado labadaba waa loo jidayo lama odhan markaad soomantiin ha luqluqanina si biyaha wax ka mid aanu afkiina ugu hadhin marka culimadu waxay u badan yihiin dawada xiiqda loo isticmaalaa qofkii soomanaa soomkiisa inaan waxba yeelahayn sababtuna waxa ay tahay marka horeba waxa qofka afkiisa ku dhacaya ee dawada kamida ayaa wax aad u yar ah sida aynu tilmaanay qadarada ay dhakhaatiirtu sheegeen waxa weeyaan ka soo baxday waxa yarna badankiisu wuxuu tegayaa sambabada iyo xagga habdhiskaasi neefsashada inina qasabadahan hawadu ay marto ayuu ku dhagaya haddii wax ka mid uu caloosha tagana waxaas waa wax aad u yar oo aan ka badnayn qofkii luqluqday biyaha afkiisa ku hadhay candhuuftiisa raaca marka kuwaasi sida aanay soomka u jebinayn intaa yare dawada ka midna soomkiisa jebin mayso waxaa kaloo lamid ah qofku markuu soomayo waxa loo fasaxay inuu cadaydo waxaanay sheegeen culimada caafimaadku cadayga inay ku jiraan mawaad kiimaawiya qofku marka uu cadaydana mawaadkaasi wax ka mida ayaa ku harhaya afkiisa oo candhuuftii raacaya uu liqayo lakiin waxaas waa wax aad u yar marka sida waxyaabaha yaryarba looga cafiyey dadka ee soomkooda inaanay waxba yeelahayn shareecada u tilmaantay ayaa dawada waxa yara ka mid ah ee weliba aan la hubin ee ay dhici karto inuu qofka calooshiisa u dhaadhaco loogu cafinaya oo soomkiisa aanay waxba u yeelahayn marka waana sida culimada casrigu ay u badan yihiin waa jiraan culimo yidhi wax ka mida baa laga yaabaa inuu xagga caloosha tago oo soomku uu jabaya lakiin waxaan leenahay taasi mid la hubo maba ahaba mar haddii la hubay qofkan inuu soomanaa soomkiisana shaki laguma burin karo oo qaacidada fiqiga waxay tiraahdaa alyaqiinu laa yazuulu bishak wixii la hubay shaki kuma suulo wallahu aclam